xarunta madaxtooyada ee jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax bannaanida ee Soomaaliland ayaa waxaa kulan uga socda madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi iyo xubno ka tirsan beesha caalamka oo maanta halkaasi gaaray. Ujeeddada ugu weyn ee xubnahaas ay ula kulmayaan madaxweynaha Soomaaliland iyo weliba waxa ay ka wada hadlayaan waxaa ka waramaya wariyaha BBC-da Sidiiq Maxamed Burmad. Wafdiga safiirada ah uu hogaaminayo safiirka midowga Yurub James Swan ayaa maanta kulan kula yeeshay gelinkii hore ee qasriga madaxtooyada madaxweynaha Soomaaliland. Ma jiro wax ku warmurtiyeed ah oo labada dhinac ka soo baxay waxa ay ka wada hadleen. Gelinka dambe ayaa sidoo kale la filayaa in ay la kulmaan safiiradani xisbiyada mucaaridka. Arrintan ayaa waxay ku saabsan tahay sidii xal loogu heli lahaa muranka dhinaca doorashooyinka, isla markaantaasina loo hakin lahaa go'aanka madaxweynuhu ku dhawaaqay ee ahaa in la furayo ururada siyaasadda, taasi oo meesha ka saaraysa sii jiritaanka xisbiyada mucaaridka ee haatan jira. Xubno ka tirsan xisbiyada mucaaridka ayaa waxay xaqiijiyeen in arrinta kulanka safiiradu ay u yimaadeen ee ay la yeelanayaan dhinacyada xukuumadda iyo xisbiyadu ay ku saabsan tahay in xal laga gaaro sidii doorashada waqtigeedana loogu qaban lahaa, isla markaantaasina loo hakin lahaa furista ururada siyaasadda. Xogahan helayo ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in safiiradani ay ku qanacanayaan dhinaca xukuumadda inay ka noqdaan go'aankaasi ururada lagu furayo, isla markaantaasina ay dhinaca xisbiyada ay ku qanacanayaan in ay ogolaadaan xubnaha komishanka ee haatan jooga kuna soo darsadaan labadooda xubnood ee ka maqan. Inkasta oo xisbiyada mucaaridka xubnaha la hadlay oo arrintaasi aan weydiiyey ay ka gaabsadeen jawaabteeda. Aad ayuu Sidiiq u mahadsan yahay.